kala fadhigan aan caadiga ahayn oo yeesheen golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa shir gudoomiyay afayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida mudane maxamed rashiid isaaq ayna ka soo qayb galeen gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya mudane axmed shide madaxweyne ku xigeenka ahna ku simaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane mustafa maxamed umar iyo masuuliyiin kale hadaba waxa uu ugu horeyntii afayeenku hubiyay inuu buuxo kooramka kala fadhigan kadib markii uu hubiyay in kooramka uu buuxo ayaa waxa afayeenku u soo bandhigay golaha ajendayaasha kala fadhigan waxaan leenahay afar ajendadood ajenda koowaad wuxuu noqonayaa ansixinta xilka madaxweyne cusub inaan madaxweyne ku-xigeen aan ansixino madaxweyne ku-xigeen hal ahna kolley wuxuu noo qabanayaa sidii madaxweyne ku simoon noqoni mustafa maxamed cumar ajenda koowaad noo noqonaysaa haddana inuu madaxweynuhu noo noqdo ka mid noqdo golaha federationka ajenda labaad ajenda saddexaadna xisaanaadka qaadida toddoba xubnood oo kale ah madaxweyneena hore cabdi maxamed umar deeq cabdullaahi buraale ibraahim saxab marwo raxma maxamuud aybe cumar cabdi maxamed oo la yaqaano cumar roti cabdijamaal colombi ibraahim mubaarak oo meyarka magaaladeenna intana ka qaadanayna xisaanaadka qaadidii si qof loo xabisa ama jeel soo diray kolley marxalad kolley aan ka soconay aroortan wada doodnay wadaashinay taasun baa kolley wax qodobka shariicaga qaba kolley aan eegaynaun afaraadna ka noqoshada sagaashan iyo sagaal degmo cusub iyo labiyo labaatan maamul magaalo waqti dhowaan ansixinay intan ajendagan kolley aan maxaan ku raa ka dhigan ajenda noo noqdaan intayna taageersan soo jeedinta ajendayaashan kadib ayaa waxa ay dood dheer ka yeesheen xubnahani ajendayaashan dhammaanteen waxaan raalli ka nahay oo aan jecelnahay inay deegaankeennii nabad ahaado dadkeennii inuu nabad ahaado shalay unbay ahayd markaan halkan ku ansixinaynay een weliba ka dooday inaan sida fiican aan u sharaxaynay arrinta waxa weeye maanta taagan tii shalay taagnayd maaha shalay deegaankeennu nabad buu ahaa waxa dhacay waad ogtihiin dad baa baaba'ay hanti baa baaba'day dhibaataa dhacday deegaankii dhannaabaa waxa weeye mataqaanayaa qaws galay degmo markii la samaynayo economicali politicali iyo sociali aspect waxa weeye intaaba in la eega weeye si laablakacaan ku samaynay degmooyinkii waxaad ogeydeen markaynu ansixinay xildhibaanada qayb ka midii inay halkan ku dhaceen qaybi inay dagaalantay idinkii halkan ragga fadhiya hadda arrinta bal iska jooji degmo intii la gaaray dagaaladii degmooyinka dhacaye xildhibaanada wakiilada shacabka qayb ka mid inay halkan ku dagaalameen oo uu leeyahay reerkanagii maxaa loo siin waayey ree hebel maxaa looga tegay arrintaasi soosha waxa weeye conflict bay abuurtay waxaad ogtihiin wixii ka dhacay gobolka tusaale ahaan shabeelle iyo gobolka afdheer oo ka mid a gobolladii degmooyinka ugu badan helay rashbadihii ugu badnaaba haddana ka dhacay waad ogtihiin raasa wixii ka dhacay waad ogtihiin waxa weeye mataqaanaa xarshin iyo waxa weeye mataqaanaa wixii ka dhacay shacabkeennuna in degmo la siiyey ma aaminsano ilaa hadda inay ciyaar ahayd bay aaminsan yihiin runta haddaan isu sheegno haddii sagaashan iyo sagaal degmo iyo labiyo labaatan maamul magaalo hal mara la ansixin kara maxaana looga hagran jiray iyo suuqa la wada marayeen khayaali inay ahayd iyo laablakac iyo waxaan laga fiirsanin oon daraasaad la samaynin ayaa meel walba lagaga hadlayay waxa weeye markaa mas-uuliyiinta ad sababaa lagaga hadlay daraasaad baa la samayn mustaqbalka dhow meesha waxa weeye buuxisa shuruud degmo shuruudaha degmo meesha buuxisa iyo meesha shuruudda maamul magaalo buuxisa tumuraysan aadar dhay madaxweyneheennina waa ka wuu maqlaa waxa weeye waa la soo qori tiiman baa la diri laakiin arrintii sagaashan iyo sagaalka iyo labiyo labaatankii maamul magaalo wax sharciya ma ahayn laablakac bay ahayd emotionali bay ahayd wax carqalad lagu gelinayay xasiloonida iyo nabadgelyada shacabka dowlad deegaanka ayay ahayd anugu waxaan leeyahay arrintaa aan ansixinno horta xaqiiqada in loo soo noqdo waa muhiim degmooyin maan u baahannahay mise uma baahnin waan u baahannahay berina waan u baahnaan doonaa kuwo kasii badanna waan u baahnaan doonaa annagu golo dhexe ahaan waan ku qiimaynay sidii hore laydinku sheegay dee haddii aan nidhaahno sagaal iyo sagaashan degmo iyo labiyo labaatan maamul magaalo sanadkan miisaaniyaddeenni waa mushaar horumar ma aadayna ka dhigan tahay aqligaas aqliga saliimkii waa inuu shaqeeyo fikirka saliimkii waa inuu shaqeeyo cid kastaa way jeceshahay
دالو قبل كتشرر كسوت كذا يلا بيو تبدك معها وانشعلها هنا انتهي كبر يشان لكن مركز أقليا كل نقضه توحين نقول إن المشاعر وضع هذا الرو تولدي عصبين عجها قبلنا وحر مرنا على جشقين سنة كان يسنة كوحية يسنة كوسيحية لكن مدحوينا عصب إن شاء الله دقموين يقوم الله أنت كبرا ولا جسق الدونا تذكر ويكسق الدونا سعلم يسنة أنت لو دراس هذا ولا سمين دونا كما تقول مركز حمان يوحل حمين يه أم سيستم كيور وحلقو حمينا يه مركي أرسكون نقولي أغلق السليم كشقي سيني أغني طول بك أغني وحانا لقم مناتين إن الصحيح حقا إنو سكوشي غانا عيما مركا إنك اللفتين نسي إموشي ناليبان كوغ اللي مركي ورابا معقول ما أهين طبعا يلاباتن ومعقول لكن سقاشا يسقال دقمو غبي يلاباتن ما ملوما قالو ووحان معقول أهين دي ديگا أول ريدي ديگا كلا سمينة كتغان تاي كل كله وواحد دعي كرل مركا يالله قادرنا إن دولة دهورا أما لغو حماينا يو أما حمان كلا أي جرتو إيه وحان إسقبنينين هر مركا عربنينا ذاتك نيقار سيدنو إيا صدعينو معقول وهي الميسانية دينو إن انتاسو الدقماء أين دوب قللو مركا قول عشرفتا لأنو وحان ديلا سي عدي فضها قلينا وحمان ها ايقنا إنه أمد دينا إيو آيهينا كتشانينا هادانا عنو دانينو شعب كينا marka waan soo dhaweynaynaa fikirkan waana taageereynaa wadmaasantiin hadaba waxa ay cod waxa ku ansixeen xilibanada ajendayaashii hor yaalay kal fadhigan oo ay ka mid ahaayeen ansixinta madaxweyne ku xigeenka ahna ku simaha madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar iyadoo sidoo kale ay ansixiyeen xubinnimada golaha federationka ee madaxweyne ku xigeenka ahna ku simaha madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Umar oo ay golaha cod waxa ku ansixiyeen waxa uu sidoo kale golaha xasaanada ka qaaday toddoba xubnood oo kala ah madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Umar deeq Cabdullaahi Buraale Raxma Maxamuud Heebe Ibrahim Aadan Mahad عبد الجمال أحمد قلومبي عمر محمود عبدي إبراهيم محمود مبارك يضعوا يقولوه عدب وحكوا أنسحيين حسانتك قايدة حمناهن سيدوا كلاوا حاكم إذا أجندياش يقولوه أنسحيين خلنا قشرة السقاشن يسقالك يدقمو يلاوي اللباتن كيما والمقالو يسيد الله بلكعة هذا كهر لو أنسحيين إسلامر كان كدي مركي وقولوه أركي إن أرنتن شرعي وافق سنين لوغانا قولها إسكدو فشدا قبيلة ديغانكا بربرنت هيكل كدقناشها ديغانكا أيا وحا وقولوه عدب وحكوا أنسحيين خلنا قشرة السقاشن يسقالك يدقمو labiye labaatan kii maamul magaalo ee gacan ku sameeyska ahaa hadaba golaha xilibanada deegaanka ayaa kala fadhigan ku ansixiyay dhamaanba ajendayaashii loo soo bandhigay